ده هو ده قيمتنا قيمت لبعض ووركي وربحني دين عاد بأسياد ورفر ميليا جان كجان دوني دور دان وسيدة دي أبريل أبدي كوني سكالي تون ومالينو سنينة وقيمت لبعض وعاليه يوركي ووينا دوني دور دان أن كل بلا بس بركان قيمتنا أنا جو رئيسية ده وداش قيمها له مدعونها دل كمريكن كا أو إندوي تو مركز مربع مركز وسياسة كرول كبحمد كرول كرول مركزي جلي أي هاتن وحا أو صوفة تارتي أرين كلا أو يابل أرين دا مدعونا هاتن حيثة أي أحكد مركي كريستين نينصل أو أحك وسيركي أرميها قدها يدالك مريكنك هوملا سكيريتي هاي يدال اللي رادو و أي شكتي إني شكدا إسكع سيرسو أرين تنا أي واحد كده بيسكت دي بركي عدد سحقن وبليه وجود مي هوين ده هستي تسوق صعب سنة سياسة ده أضنق يقلف سن إيه مدحينه وكل رقم أيوه ده كسوق جلوتيك إيه ده كمركزي لو يقان ده كسر سرعة ده كسوق جريه يقولي بقى فده حدي هو وناء كل عي والسيرة والسيرة ده والسير كان كسب سنة ده كي أي سدة أضنق كل رقم السيجار هان عرور يا والد كده كلا إرنية كدبنا لا شيء إن عرور تحنونه دلنا قلبك يمسخ ده أي قادة مدحين دون ترام ayaa ku dhawaaqay isagu in gabadhaasi ay jigada ka tagayso wuxuuna hadal kooban oo soo qoray oo sheegay in xogayaha arimaha amniga gudaha ee dalka Mareykanka Christian Nissel way tagaysaa ayuu yiri shaqada ama booskeeda banana subhana raba inaan uga mahad celiyo ayuu yiri adeegii ay noo sameysay ayuu saas ayuu sheegay madaxweyne Donald Trump hase yeeshee arintan ayaa waxa ay daba socotaa iyada oo dhawaan oo dhan madaxweynaha wadaas xoogan ka haystay siyaasadaha adag iyo qalfsanaanta xoogan ee dhinaca borderka ama waxaan xuduuda loo yaqaan confred ee dalku leeyahay madaxa ku xigeenka ilaalinta xuduudaha iyo hubinta badqabka Kevin McLean ayaa noqon doona kusimaha wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Mareykanka tan iyo inta laga soo magacaabo ruux kale gabadha ayaa waxa laga codsaday in ila iyo arbacada jigada si hayso oo 10 bishan ku siman si markaysi ay u dhameystirto ayaa la shaqooyin yar oo harsan haweenadan ayaa hore waxa ay u sheegtay in ay la fajacsan tahay siyaasadaha adag ee madaxweynuhu uu ku amrayo kol walba inay sameeyso iyo sida uu soo horaysiinayo 46 jirkan ayaa haatan waxa ay ahayd ama booskana haysatay tan iyo bishii December 2017 ayadoo markaasi la sheegay ayay madaxweynaha in ay ilaaqaadka ilaahayeen iyo dadashkaynta ilaahayeen ay adkaadeen dhowr jeerna ay u sheegtay tirooy ku saabsan habka ay tahay in loola dhaqmo caruurta dadka soo galootiga ay wataan iyo in waalidka iyo caruurta aan la kala reebi karin taasina ay caruurta misqaxiyaan dhibaato u keenayso marka la eego ayay tiri dhinaca nafsiga aan ku sii qowrarka waxaana dhinaca dawladda wadashii qiimaha leh dalka Pakistan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay ogaadeen xog dhinaca markaas sirtoonka oo qeexaysa in dawladda Hindiya ay markala doonayso inay weerar dantaansi ah oo culus ay ku ekeyso dalkeed wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Sheikh Mahmud Quraysh ayaa waxa uu sheegay in ay muuqato wuxuu ku tilmaamay in dawladda dalkaas Hindiya ay qorsheynayso dagaal culus in ay kor kale soo qaado wuxuuna sheegay in weerar gardara ah oo kale oo yimaada uu noqonayo waxa ugu yareen burburka Hindiya oo markale fooda in soo saaro wasiirka ayaa sheegay in xog dhinaca diblomaasiyadda isirdoonka iyo diblomaasiyadda oo la isku halay karo ay taasi cad ay ku cadaatay waxaan ka warheelay xog markaasi ku saabsan ayay yiraahdeen ayuu yiri wasiirku oo dhinaca warwareynta iyo wardoonka oo qeexaysa in fursado kale oo gardarro ah iyo dagaal weerar culus ah ay oo Pakistan ka dhana ay wado dawladda dalka Hindiya kaasi waxa uu noqon karaa ayay yiraahdeen mid ficil qariska turnimo ah ayuu yiri Mr. Quraysh hase yeesheen dawladda dalka Hindiya ayaa si kala duwan uga jawaabtay arintaas war qoraal ah oo ay soo saartay ayay waxay ku tilmaantay markii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya afayaan u hadlay waxa uu sheegay in ay tahay kicin iyo nacayb markaas xiiso iyo dhadhab wax lagu tilmaamay oo kale oo u qabto Pakistan dagaal waxaana uu sheegay afyaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi oo leeyahay Rafish Kumar in ay dawladdaasi ay wado wax ugu yeeray gardaraysi iyo dandaansi dhinaca kicinta dadka ah iyo in Pakistan ay doonayso in ay qaadaan weeraro argagixiso oo ka dhana ayaa la yiri Hindiya kooxaha wax qarbuda si dadka loogu sheego in dagaal soconayo si kastaba ha noqotee waxa uu sheegay in Pakistan looga baahan yahay inay mas'uuliyad qaadato ayay yiraahdeen qabqabashada kooxaha wax qarbuda ee dalkeeda ku sugan iyo in ay sugto amaanka xuduud aga ugu khatar badan dunida the lock lane of control istamarkaana ay yahay ay yiraahdeen weerarkii ka dhacay deegaanka ama degmada Pulwama ee gobolka la yiraahdo Nasiran Nagar uu yahay mid ay wax ku ogaayeen kooxda Jeish Muhammad ayay sheegeen in ay tahay gabaadka ugu weyn ee haystaan ciidanka sirdoonka iyo ciidanka militariga ee dalkaasi Pakistan dhexdeeda si kastaba noqotee labada dal ayaa hadaladooda kulkulaa waxay soo noqdeen kadib dagaal culus oo dhinaca hawada iyo cirka ku dhaxmaray diyaaradooda dagaalka kaasoo kasabtay in diyaarada ay leedahay dawladda Hindiya la soo riday isla markaana gacanta lagu dhigay mid ka mid ah saraakiishoodii duuliyasha ahaa
كدبنا دبل او سي دايو سكست waxaa noqotee dawladaha ayaa isku birtamanaya waxaana loo arkaa in iska horimaadkii bishii hore bishii February dhacay oo ahaa kii ugu daraa abid tan sanadkii 1992 dagaalkii digmeerka ha labo dal dhaxmaray kaasoo sahlay in Pakistan ay dhul weyn oo dhinaca Kashmir ay ku durugto ayada oo dhul ahaan qayb ahaan soo dhaxsatay dhulka Kashmir ee dadka ku dhaqan 100% yihiin muslimiin sida markaa ay yihiin ku ay dawladuhu ku muransan yihiin sida markaana ay qolada kale qolada dhinac ay ka sheeganaso hasaa ee Pakistan ayaa ogol mar walba in dadkaasi ay noqdaan kuwa ayaga la weydiiyo waxa ay doonayaan sida markaana afti laga qaado guud taasoo ay ku go'aansadaan waxa ay doonayaan haday tahay inay go'aan iyo bal haday tahay inay joogan iyo haday doonayaan inay dal gooni noqdaan Pakistan waxa ay sheegtay in labada ay ogashahay dadkii la yeero dawada shaqeebaha leh hadana Russia iyo waxa ka cusub badal ilaada South China Sea si kastaba ha noqotee laba kamid ah markaasi burburiyasha ama wax loo yaqaan markaasi maraakiibta badda hoosteeda mara ee gujiska la yiraahdo ayaa waxa ay ku xudheen xeebta magaalada la yiraahdo Manila ee xarunta dalkaasi Philippines iyadoo abriyahan oo dhan halkaas ka jirtay xisab xudhan oo u dhaxaysa dalka la yiraahdo Shiinaha iyo dalka Philippines iyo Mareykanka oo asaguna gobolka kulaalaya gaar ahaan maraakiibtiisa waaweyn ayaa saddex markab oo waaweyn oo labana ay yihiin kuwa markaasi badda hoostooda mara ee gujisyada isla markaana gantaalaha hubka nubiyarka ku markaasi hubaysan iyo mid kamid ah kuwa loo yeero tankeriska la yiraahdo ayagu shidaalka qaada oo kamid ah kuwa ugu waaweyn ee dalkaasi waxa ay gaareen halkaasi ay labada markab ee ayagu hubaysan ee la yiraahdo Admiral Tributes iyo ka kale la yiraahdo Figradov ayaa ku xidhay magaalada sidoo kalena waxa la sheegay in qalab military oo waaweyn ay ku xidhan yihiin magaalada Manila ay ku xidheen Admiral Irkut oo asaguna ah tanker weyn oo qaada saliidda ayaa la sheegay in halkaas uu gaaray saraakiisha ayaa markii halkaas gaareen ka soo daatay isla markaana waxay kulan la yeesheen madaxda kale ee dalka ka socda Philippines war qoraalaha oo ay halkaas ka akhriyeen labada dhinac amniga military ayaa waxay yiraahdeen waxa laga wada hadlay isla markaana loo tagay halkaas ayaa la yiri wax loogu yeeray nabadgelyada xasiloonida iyo wada shaqeynta badweynta baa la yiri South China Sea oo xisab Ibrahim ka jirtay dalka Ruushka ayaa ay tahay markii labaad ee uu tago ciidankiisa baddu halkaas waxaana kulaalaya labada markab ee waaweyn ee Mareykanka uu leeyahay USS Ronald Reagan USS John McCain oo ayagu ah xambaarayaal sita boqolaalka badda diyaaradaha dagaalka markaana hubka nubiyarka ku sharaxan kuwaas oo sheegay in gobolka ka indheendheenayaan qardarrooyinka Shiinaha uu ka wato Shiinaha iyo dalka Ruushka ayaa dhawaan iyaguna badda qarkeeda meel aan ka fogeyn ku sameeyay wax ugu yareen dhoola tus xoogin oo ay ku soo bandhigeen markaas awooddooda cilaaqaaneed waxaana la garanayay in markaas dawladda Philippines sababta ay ugu soo dhaweysay Ruushka oo cilaaqaad la leh Shiinaha oo ay iyaguna sahayaan waxaana dhawaan ay sheegtay dawladda dalka Philippines inay kor u qaadi doonto cilaaqaadka ay la leedahay dhinaca badda iyo tabarta iyo tabarrada dhe dalka Ruushka waxaas arintan ay ku soo beegantay iyadoo uu soo markaasi soo idlaaday uu bilaabanayo 12ka bishan dhoola tus wada jir ah oo ay wada sameey doonaan ciidamada Mareykanka ee gobolka ku sugan iyo ciidamada Philippines kaasoo dhoolaskaas loo yaqaan Balikatan kaasoo mar walba ay sameeyaan labada ciidan 7500 oo labada dhinaca ayaa ka qayb qaadan doona isla markaana xal sameey doona dabrid nool oo rasaas nool ridi doona iyo waliba waxa ka qayb qaadan doona deeradaha adduunka lagu jecel yahay ee leedahay jeelka shanaad ee la yiraahdo F-35B oo isameeyso shirkadda Lockheed ee dalkaasi laga dalkaasi Mareykanka oo ayadu ay ku soo bandhigi doonaan halkaasi si kastaba ha noqotee xisadaha waaweyn ee dunida ka taagan ayaa waxay ka mid tahay badan South China Sea Shiinaha ayaa halkaasi isku ballaarinaya isla markaana waxa uu ka dhistay goobo macmal ah oo u eeg markaasi jasiirado isla markaana wuxuu ku meesha geeyay military xoogan oo ugu talagalay in ay ka qayb qaataan wuxuu ugu yeeray dolatus iyo waliba iska caabin xoogan qodobka ugu dambeeya ee dawada shaqeemaha leh dalalka Oman iyo Jordan wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa waxa ay isku afdhaafeen shir weynaha ka soconaya magaalada ku taala xeebta dhimatay ama badda meedka ah ee dalkaasi Jordan ee ah kan ganacsiga dalalka ganacsiga adduunka ama ururka la yiraahdo World Economic Forum ama shirka dhaqaalaha adduunka lagaga hadlayo ay ku qabsanayaan labada wasiir arrimaha dibadeed ayaa hadalkooda isdhaafsadeen ee caalamka dhan uu joogay wuxuu ka dambeeyay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Oman Yusuf bin Calawi bin Abdullah uu sheegay halkaasii in la joogo waqtigii culayska dhinaca cabsida laga faa'iidi lahaa Israa'il wasiirka ayaa waxa uu yiri waxaad ogtiin ayuu yiri galbeedku waxa ay Israa'il siiyeen wax kasto kraankooda oo ay tahay taageero siyaasadeed taageero dhaqaale iyo mid military sida daraadeed haatan waxa loo baahan yahay ayuu yiri in aynu
ayadoo intii ay jir lahayd cabsi ah jiritaanka Israa'iil ee ay ka cabsanayaan 400 milyan ee carabta ah ee ku xeeran in aynu siino ayuu yiri nafs in nafsan samarkana cabsida ka diino waxaan aaminsanahay ayuu yiri carabta waxa ku waajiba in ay feeriyaan ayuu yiri xaaladda samarkana ay cabsida ka joojiyaan Israa'iil samarkana ay tusaan tab heshiis inaa wada dhaxay kara oo aynu markaasi ku wada noolaano ayuu yiri gobolka iyo madaqada ayuu yiri Cabdalla oo asagu loo yaqaano si hayaha ama u qaybsamaha wasiirka arrimaha dibadda dalkaas tusaalahaan wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda rasmiga ah ee dalka suldaanka ayaa haysta oo ahna suldaan Qaabuus bin Saciid ayaa wuxuu yahay suldaanka sultanada Cumaan ahna taliyaha ciidanka guud ee qalabka sida ahna wasiirka arrimaha dibadda ahna jago kale saaso kala marka asagu waa qofka ku shaqeeya marka wasaaradda marka safarada arrimaha dibadda dhan waxa fuliya ninkan marka saamacnaheeda waxaan ugu yeeri karnaa inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ama oo qaybsamaha wasiirka arrimaha dibadda wuxuu wakiil ka yahay suldaanka marka wasaaradda arrimaha dibadda dhan asaga waa wasiirka arrimaha dibadda loo yaqaan sanawaad aad u tiro badan jagada asaga ku shaqeeya laakiin wasiirka rasmiga ah ee dekretada lagu magacaabay waxa isku magacaabay suldaan Qaabuus bin Saciid ayaa ah oo asaguna ah ninkii ku soo dhaweeyay wasiirka yuhuuda ugu sareeya in Netanyahu magaalada la yiraahdo Masqad in iyadoo booqasho markaasi aan horey loo sii ogeyn uu ku tagay wariye markaasi carbeed ayaa su'aal ka gaarsiiyay wasiirka wuxuu raweydiyay wasiir waxa u jeeda Israa'iil hal aqoonsado oo dalahan loo aqoonsado kadib wuxuu yiri maya saas uma jeedo laakiin waxa u jeeda ayuu yiri aynu culayska iyo cabsi gelinta ka korqaado wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jordan Ayman Safadi ayaa si cara leh hadalka uga jawaabay isagoo goobta fadhiyay wuxuu waa iyadoo waliba la yaab tahay in labada dal ee kaliya ee carbeed ee xiriir diblomaasiyadeed la leh uu midahan yahay dalka Jordan ama dalka Urdun aad u taqaaniin hadba qofku sidoo u yaqaano ayaa waxa uu si cara leh uga jawaabay hadalka ka soo yeelay wasiirka arrimaha dibadda ama qaybsan wasiirka arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi la yiraahdo Cumaan wuxuu yiri masiibada iyo dhibaatada taagan ma aha ayuu yiri Israa'iil iyo in markaas cabsi gelin lagu hayo laakiin dhibaatadu waxa weeye waa haysashada dhulka wuxuu yiri carbeed hadii Israa'iil ay joojiso qabsashada isla markaana ay ka baxdo dhulka carbeed ay qabsatay sanadkii 1967 dagaalkii 6 maalmood waxa imaanaysa ayuu yiri nolol labada dhinacba hadiise Israa'iil ay taa isan ku faraxsanayn buur oo ay sanayagu doonayn ayuu yiri inay taa ku nafisayaan oo macnaha ay taas u arkayaan ayuu yiri mid suragal u ah aniga waxba kama qosayaan buur mar aha wuri in la isku qaso ayuu yiri waxa la isku hayo dhibaatadu ma aha wuri carabtu inay bixiyaan ayuu yiri damaanad qaad ama caymis ah in Israa'iil cabsida laga daayo laakiin dhibaatadu waxa weeye in Israa'iil waxa ay sameeyaysa ay tahay khald sabarkaan ay khald ku tahay nabad Israa'iil mar walba waxay sameeyaysa wax si khaldan oo si xun isla markaana si dhalinaya khaladaad waaweyn iyo dhibaato waaweyn kaasoo baabiinaya jiritaanka iyo dhibaatada lagu hayo ayuu yiri dadka reer Falastiin ma maqashay ayuu yiri xabsiga adduunka ugu weyn ee hawada ka furan ayuu weydiiyey wasiirki wasiirku wuxuu yiri haddaad maqal waa qasa macarabta ayaa dhibaatada wada mise Israa'iil ayuu yiri macarabta ayaa lagu hayaa cabsi gelin iyo falastiiniyiinta mise Israa'iiliyiinta qasa hadii aadan maqal ayuu yiri waa xabsiga adduunka ugu weyn waxaana ku nool buudad carbeed hadalada kulkul ee labada weysi is dhaafsadeen ayaa waxa ay tahay siyaasadda uu Netanyahu ka guul gaaray isla markaana dalalkii khariijka iyo gacanka Ardurshaam ku yaalay ay maanta isku khilaafsan yihiin ama ay shirarka masraxa caalamiga ah ee adduunka oo fadhiya Israa'iil difaaci weerar iyo weerar celiskeeda ay isku difaac isku markaasi gacan saari gaareen wasiirada ayaa waxa la sheegay in hadalkoodu uu taagtaagmay waxaa dhawaan la sheegay in shirka ka dhacay magaalada Warsaw ee Mareykanka qabanqaabiyay ay la yeesheen xubno uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha yuhuuddu uu la yeesheen xubno sarsare oo Israa'iil oo ka socda dalalka Bahrain isku taga Imaaraadka Carabta dalkan Cumaan iyo dalka Saudi Arabia waxaana dhawaanahan oo dhan oo jiray furfur xoogan iyo isku soo dhawaansho xoogan oo dalalka Khaliijka iyo u dhaxeeyay dalkan la yiraahdo Israa'iil amaanal